qofka hadii deyn lagu yeeshaba waaran un baa loo soo jaraya waa la xidhaya gaar ahaan qolooyinka dadka wax amaahiya bangiyada iyo muassasaadkan maaliga ah way xidhayaan waxay leeyihiin reerahooda lacag soo ururin doona horta isaga jeelka lagu tuuro maanta taas dadka dhexdooda aad ugama shaqayso oo qofka hadii deyn lagu yeeshaba waaran un baa loo soo jaraya waa la xidhaya gaar ahaan qolooyinka dadka wax amaahiya bangiyada iyo muassasaadkan maaliga ah si kasto wuxuu ku deyn baxo aanu u hayn way xidhayaan waxay leeyihiin reerahooda lacag soo ururin doona horta isaga jeelka lagu tuuro taasina sharciga ilaahay waa khilaafsantay qofku wuxuu ku deyn baxo hadduu hayo waa inuu deyn baxo hadduu deyn bixi waayana waa la xidhi karaa waxna waa laga odhan karaa qaniy dulmun yubiixu cirdahu cuquubatahu qofku wuxuu ku deyn baxa haysta ee dadkii markaa deynta ku lahaa deyntii waqtigeedii la gaadhay aan bixinayn arrinkiisa waxa uu sameynaya waa dulmi waxaan arrintaasi xalaaleynaysaa cirdigiis in wax laga sheego dhawa mumaatil waa ninkaasi deynta ma bixiyo iyo in la xidhaba dee soo ashkatayo jeelka lagu tuuro laakiin kii mucsirka ahaa xadiidkaana sida aayadda daliil buu yihi ka wuxuu ku deyn baxa aan haysan inuu deyntii bixin waaya dulmi maaha mar haddaanay dulmi ahayna waxna lagama sheegi karo lama caayi karo lamana xidhi karo waa in la sugo inta uu xoolo helayo uu ku deyn baxo والله سبحانه وتعالى أعلم صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين